قعشدي إتبشدي أي قبتي دولة درس كنا وفا يستفرصد وحوي عن ذلك والله عدالة ورع نجع عدالة درد وارك عدالة بهذا وحن تاجلنا ورع عدالة عدالة درد سي عدالة نو خيرية تاجلنا دين وارك عدالة سومالي لان دد بدن أو حجرة إير بقدي أو كسهاس أنتي كهذا الكيرة شيخ آدم محمد نور آدم مدوبي قدوميها قول حش شعب كي برلمان كسومالي إلا بدي سوق حجنا يا جروذين كها كلن اللي بندا قول حش شعب كأيكو يشن هولك في الهرجيسة مجرد مقدشو kulan kan ayaa ajendihiisu wuxuu ahaa siyaasadii arrimaha masiiriga oo ay soo diyaareen kal hore gudiga joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ugu horeen gudoomiye Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa xilibanada u soo jeediyay in ay jiraan tir xilibana ah oo 24kii bisha fowdo ka dhaxsameeyay shir ay lahaayeen xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya isagoo xilibanada ka codsaday in loo ogolaado in ay raaligelin ka bixiyaan falkii ay geysteen xilibanadaasi ayaga oo runtii isgartay waxay yiraahdeen arintaas waxaan lagu kalafay waa jiray anagu aan ka hanaagsanay inay aan ku qaanin ku qaan aan laan naga haysay haddana ficilkii nagu yimid ficil arintaas oo dhigmama ahayn waan ka xumaanay kii nidaamoonay waxay yiraahdeen wixii aan rabnay oo inaga hadlo gudoonka istaanad uu weydiisan doona waxaan tirsanaynay laakiin fogaamada meesha ka dhacday oo caalamka la daawanayay shacabka Soomaaliyeed difaacsanayay yaan waxaan rabnaa golaha raali gelin muuqato inaan ka bixino waxaan u soo istaagay marka anoo ku hadlay saaxiibadayda afkooda ficilkii halkan ka dhacay ee gacan ka hadalka isu bedelay golaha weynaha ama golaha shacabku iyo ummada Soomaaliyeed ee daawanaysay wax u qalmay indhahooda iyo dhagahooda inay arkaan ma ahayn inay ka raali ahaadaan wixii tabasho ah oo xilibanadu qabeenna gudoonka sida uu sheegay waa ka wada hadlaynaa si wanaagsan bay hawsha loo dhameeyay intaasii kadib gudoomiyaha ayaa ka aqbalay isla markaana xilibanadu ku cabsaday in ay ka aqbalaan raaligelintaasi ay gudbiyeen xilibanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka dambeeyay fowdadii dhacday 24ka bishii tagtay ee 2024 tan maanta tii ugu dambeysay bay ahaanaysaa in maalintay sabani waan ku dhameyno maanta waxaan idinka codsanayaa inaan maalintii walaalaheen raaligelinta loo soo jeediyo inaan qaadano laakiin tii ugu dambeysay bay ahaanaysaa intii la isku fiiro la isku dharbaaxo ila haddana ma taysaas ku dhamayna sheekada lama aadi doona wixii kale ka dambeeyay tan waxaan idinka codsanaynaa ka gudoonahay anigu oo weli badaf dhab kugu badan ka dhacay aan lahay la gaarsiinahay inaan raaligelin walaalayaan ka qaadano hawsha in loo socoto taada is codsanaya walaalayaan arrintaas ma qaadanay intaasi kadib xilibanada ayaa gudagalay ka doodista siyaasadii arrimaha masiiriga oo ahaa ajendihii maanta ay ku midoolsanaayeen xilibanada golaha shacabka 86 xilibaan ayaa isku qoray si ay aragtidooda uga dhiibtaan inta badan diirada lagu saaray arrimaha dastuurka go'ashadii iyo tabashadii ay qabtay dowladda deriskeena uga faa'iideystay fursad oo waxay ka sii xatay heshiis ay u keenay qaarkood ku qaadanayso ma waxaan rabnaa inaan dowlad goboleed kale iyo maamul kale aan tabasho kale haddana u abuurno oo horteen ay ku dhaqaaqaan mise waxaan ka shaqaynaynaa wax kasta oo dadka isku hayi kara midnimadana ka shaqaynaya ma maalin kastaan fiirsan karnaa marka in inta lagu falsafadeeyo nala yiraahdo waxa weeyaan dalka wallahi cadaalad war anaga cadaalad darada waa ka daalnay hadda waxaan taaganahay war cadaalad cadaalad darada si cadaalad loo qeybiyo taaganahay dil waa ka daalnay fariinta aan diray waxay tahay madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga haduu meeshaas aado beesha shanaad aan dhagayna tuulaha iraan aan shir ku qabsanaynaa 30 xildhibaan goolka iraan aan ku qabsanaynaa banaankaana ka istaaganaa weliba waxaan la dhibay waxa waay waa doorashooyinkaana doorashooyin danba aan galayna ma lahan ilaa qof iyo cod laga gaaro waayo waxa weeyaan annaga cid nagu matasha kuraasteena maalin kastaba qolaha u fadhiisato waxa waa go'aan ka gaartay qolooyinka international community-ga la yidhaahdo hadday aadaan ummaday kala qeybinayaan dulmiya ka shaqaynayaan wadajirka ummadda kala dhantaalayaan dulmiya waxa waay garab u yihiin siyaasiyiinta ee hadda la sheegay waxaa la sheegayaa in qalad uu ku jiro dastuurkan lama dhahayo qaladka hala saxo waxaa la leeyahay waqtigeeda lama taagna ilaa inta aan ku jiri karaa marka inaan dulmiyaas waxa weeyaan ku jiro hadda maalmaha waxaa taagnay xaaladda Soomaaliland Soomaaliland dad badan oo waxa jira iir u qabay oo ku soo hoos untay ka hadalkeeda oo markii meelaha soo fadhistaan waxay odhanayaan dad waan u ogolaynaa anagu federaalka na soo maro laakiin annagana lama soo marin
taas ma taagna meesha federaalku iyo qof kale oo Soomaaliyeed oo la bad Soomaaliyeed ma bixin karo Itoobiyana naga ma dhaxayso inaan bada isisiino because buuba naga ma maqan maalin kasta in taas oo kilometir bay ku soo xadgudaan oo ay ku durkaan oo buldurugsi sameeyaan cid ka hadlaysa lama arko dalkan wuxuu u baahan yahay in shabaab laga xoreeyo dadka masaakiinta waxay u baahan yihiin si xurriyad leh in ay hadba deegaanadooda ay leeyihiin inay aadaan arrintii iyada ahayd annagu horta cidda aan la hadlayno cidda dhigtay gogosho maaha ayaga askari gogoshooda ha dhigtaan cidda u yeeranayaan ha u yeedheen arrinkaas annagu ma ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo xukuumaddan ka hadlaynaa dadkan annagu shaqada fulinagu dirsanaan ka hadlaynaa dadkaasi ma dib bay u cishteen dastuurkii arrimihii dib u eegista dastuurka ee aanu u dirsannay inay su-aalaha ka soo jawaabaan political contentious-ka ah ee ay ka soo jawaabeen ee ay xukuumadda soo marsiiyeen ee uu guddigu ka soo shaqeeyey ee aanu sugayna 12-ka bisha in la galo ma dib baa looga noqday haddii dib looga noqday ha la duuduubo ha loo celiyo gudoomiye sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa si hordhaca u soo xiray fadhigan oo 20 xildhibaan ayaa aragtidooda dhiibtay isagoo sheegay in maalinta soo aadan ee arbacada ay doodu sii socon doonto isla markaana la dhammaystiri doono inta kale ee hartay xildhibaanada si aragtidooda ay u dhiibtaan 21 bisha hadashay marka arbacada waxaan idinka codsanayaa saddex saax subaxnimo inaad timaadiin si heer hoos noqonay gurigeeda la fulinin inaad fulisaan maalintaas intaan ku qadaynaynaa doodaan oo dhammaanin baarlamaanka lama heli doono maalintaas maanta qadana kuma sida talagalin sidaa daraaddeed maaragtay waa isfasaxaynaa fadhigaani maanta waa inoo xorin yahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin cabdiqaadir maxamed telefishinka c b a xarunta golaha shacabka magaalada muqdisho waafi app waa applicatin casriya oo kaa qabtiraya adeegyadeeda maaliyadeed sida saad sahal efc balas xawaalo taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.